السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسان دا وديال كسو دا وادا وحنا لكن ادين كسو قد بينا وراركي ودن بيه عالم كي يسومالي دا وحن سيدوك لا يدسو قد بينا وراركي ودن بيه دا يالا دا كسو عدا وقوي يدال كي توبيا حديا انو اقنا قد بدا وراركي نا وقود دور كرون وحاكمي دا دا يالا اد علوس او كسو عدا قبل كولو ديغان كام حاردا جب هدا حرين تا ارمي يا عيدا ما عصب اصو حدا يتوبر كواسي او كسو دابلو يا فرما هوري دا يالا دو كهول عيان inka badan 180 caruur iyo dad waayeel isku jira oo gaajo iyo macluul ugu dhintay magaalada maqale ee caasimadda gobolka Tigreega shacabka deegaanka canfarta oo dhamaan hubka qaatay iyaga oo garab siinaya ciidamada militaryga Ethiopia lana dagaalamay xoogaga ku soo duulay ee TDF iyo OLA dhanka kale ciidamo xor leh oo ka tirsan kuwa badda oo ka qalinjabiyay tababar ay maanta u soo xidhay dawladda Ethiopia ayaa lagu sheegay in lagu xoojin doono awoodaha lagu burburinayo cadawga dibadda iyo kuwa TPLF sida ay dawladda Ethiopia sheegtay qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka la falanqaynaya saaxiibkii wacana walaal bala socda dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda dalka Ethiopia wacana ku soo dhow waxa u dambeeya aad badan maasanta ilays dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegaya gobolka axmarada gaar ahaan gobolladii waagi dhawayd ay qabseen xoogga TDF halkaasina waxaa laga soo sheegayaa khasaare aad u ba'an oo labada dhinacba soo gaaray xoogga TDF ayaa maalmihii ugu dambeeyayba ku hawlanaa inay ciidamo keenaan halkaasii sidoo kale tana rabo in ay awooda ay ku leeyihiin gobolka Wool iyo dhammaan gobolka axmarada in ay fidiyaan oo ay ku fidaan gobollada kale ee gobolka axmarada sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale abaabul weyn baa ka socday gobolka axmarada oo rabo in looga saaro iyagana xoogga TDF ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ee uu ka tirsan gobolka Wolo maalmihii ugu dambeeyayba xoogga Fano iyo sidoo kale ciidamada axmarada ku hoonta halkaas ku sugan ayaa weeraro kala duwan ku qaaday xoogga TDF goobaha ay haystaan waxaana u suurta gashay maanta in dagaal weyn la iskaga hor imaado labada dhinacba laakiin khasaaraha dhabta ah lama ogaan karo inta ay xoogga TDF sheegeen waxay sheegeen in ay ayagu ku gacansareeyeen gobolka Wolo waxaan ogeyn in intiisa badan ay qabsadeen xoogga TPLF iyo kuwa jabhada oramada waxaan ogeyn dagaalku inuu u soo gudbay dhanka caasimadda iyo deegaanka canfarta maxay tahay xilligan waxa ay amxaaradu ay ka wada gobolkooda mise kula tahay in ay dib u soo ceshan doonaan deegaanada ay ka qabsadeen TPLF ilaa sarta way adag tahay in ay goboladii ay hore u qabseen xoogga TDF in dib looga saaro waad ogeyd deegaamadan hadda ay haystaan xoogga TDF waxaa ku sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ee ugu badnaa iyo sidoo kaleeto xoogii Fano oo halkaas ka dagaalamayay iyo ciidamadii axmarada waxba kama maqnayn halkaas deegaanadan hadda ay xoogga TDF haystaan ayaga haystay waxayna ku xarbiyaan muddo 6 bilood ku dhow in ay ka saaraan ciidamadii halka ku sugnaa wayna ka saar wayna ayagii baa markii dambe hal dhubi hal dhaan raacay laga dhigay markan ma u maleynayo xoogga TDF baa meesha haysto ciidamo aad u tira badan ayayna halkaasi ku aruuriyeen ayagoo jabhadeynaya ayaaba laga qabsaday yacnii jabhadeynaya kusoo galay xoogga TDF waa weyn marka ayagoo jabhadeynaya deegaamada ay qabsadeen hadda ayagoo maamulayo oo yacnii meeshii ganacsatadii iyo dadkii iyo wuxuu dhanba gacanta ku dhigay oo qaar ay xidhaan iyo qaaraysi undhahan ay ka dhigeen oo meeshii ay haystaan oo maamulayaan maamu u malaynayo in ay ka saari karaan meeshaasi ilaa iyo ay quwado kaleeto ka awood weyn ciidamada dowladda iyo kuwa axmarada halka ku sugan in laga saari karo yacnii ay xoojiyeen ciidamada dowladda sifaalkaasi looga saaro laakiin hadday ciidamadan hadda is aruursadee axmarada iyo dowladda ma u malaynaya inay ka saari karaan ilays waa tahay jabhadaha khaasatan jabhada xoreynta oramiya oo leh waxay maalmihii u dambeysay si isdaba joog ah u soo saarayeen ciidamo ay tababar u soo xirayeen kuwaasi oo ay sheegeen in ay rabaan inay ku qabsadaan caasimadda waxaad moodaa in ayna ka saameyn badan yihiin kuwa TDF iyadoon ognahay in muddooyinka u dambeysay wax ciidan aysan tababar u soo xirin xoogga Tigreega maxay dowladda Ethiopia ay xoog u saareen oramada oo ay aad ka xoog ugu saarayaan Tigreega ilaa soo maadsan tahay su'aashaasi dad badan ayaa isweydiinayo leh maxaa dhihi jiray maxaa loola dagaalami waay leeyahay ciidamada xoreynta oromiya oo leh sababta loo focus gareynayo ama yacnii loogu wajahan yahay ciidamada Tigreega maxay tahay sababta loo duqeynayo magaalooyin nabada oo aan dagaal ka jirin su'aashaasi dadka reer Ethiopia dhammaanba caalamka ayaa isweydiinayo waxaad halkaa ka arki kartaa in oromo meel ay isku imaataba hadday kulligeed macal habar ay qaadato qori oo ay dhahdo waan dagaalamay
إن أي كسامين مرول بقى إنسان جاري كرين سامين تا تقرأ أي كل يهين دلك إثيوبيا إن تقرأ ودوك تاي ودو وين أو يعني ننكي مجستي أو كلا تأي كسر إن وطنك أسوه إن منجرن هو كان عسرية يوحيابان هذا جرم مجرن إن جواردن يوحان هذا مال والبضاعة سنة مجرن إسكارسين تنا مجرن أي كسر إن وطنك أن أو أي ساقو قبصان مركز سامين تورط تاريخ أهان يأكل سامين بدينهن معها هذا أود هذا صو إسبانيا نسوا إن أرنت كلاتو يعني أرمو لغة بشكل سنة وحيد هاي أرمو مجرتو إن هل مبدأ أو أمانة هذا إسكورة عيسو أو يكون ده علم يسوا إن إذا ما ذا هذا أت كوترد بدن مال والبطون كون شان يتون كون لاتون كون لاسو حلو تاو برضه إلا حلو كان مجرتو إن هرمر أي سمين مركز لغة ربو قبل كبرنا أو أي شيء كان إنا أيوة قبسين إن لكن وح سامينا أو أي هذا إذا ما ذا سئليه مجرتو إذا ما أنت كريه وارتا أيوة ترى oo population ahaan aad u yar ciidamahan aad u yar in ayay haystaan hadda gobolka axmarada halkiis aan far weeb iska soo dhaxmareen hadda waa deegaanka Soomaaliya laga cilcilinayo in Addisaba kaabiga ay u saareen caasimadda dalka in gobollo kale tan waxay ka wadaan dagaalo oo jabhada ay aasaaseen sida Bishanguul oo kale taa dowrad in man loo tijabad waxay leedahay waxaan qabsanay wadanka dhan yani gobolka dhan wax noo dhimanna ma laha marka halkaas waxaad ka arkaa inay siyaasad ahaan iyo yani wadna ahaan ba moqtay dagaalku ma aha ina qori inta qaato askaridu waxa laga dagaalamo waxa weeye waa wadnaha waa marka waxaad moodaa in ay oromo wadadi axmaar ay martay una ay mareyso oo hada jabhadaan iyo waxan ay waxaynayso in ay saada meel saas gaarsiisani ay hada umuqta oo iska xunba tahay xunba inka badan 180 caruur iyo dad waayeel isku jira ayaa gaajiye macaluul ugu dhintay baa la yiri magaalada maqale waxaan ognahay gargaarkii dadkaasi la gaarsiin lahaa in lagu xiro shuruudo ay labada dhinac ku xireen waliba ay ugu weyntaa shuruudda ay ku xidhay dawladda Itoobiya marasdii kara waxay ku tahay dhaawac iyo falxuma siyaasadda Abiy Ahmed in shacab 180 ka badan ay hal mar gaajo ugu dhintaan qayb ka mid ah dalka Itoobiya horta Abiy Ahmed iyo maamulkiisa gobolka Tigray arintay ka geysteen arin aad u adag waaye waana arin aad looga xumaado in dad dhamaanayo oo dawlaan iyo macaluul u dhamaanay in gargaarka laga istaajiyo mana ahayn hadda in shuruud la isku xiro dad ree Ethiopia ee qabiil ay ahaadaan ba ama qoomiyad ay ahaadaan ba oo yaani baahan oo biyalaan iyo dawlaan u dhamaanaya in hadda shuruud la isku xiro labada dhinacba arintaasi arin aad lagu xumaado waaye markaan u soo gudubno arintan yaani maamulka Abiy Ahmed maxay ku noqon kartaa waji gabah arintan Abiy Ahmed iyo maamulkiisa wadamada taageera hadda yaani sida dhaw oo u xiran waxay noqon doontaa inay taageerada kala laabtaan arintan darteed saameyn weyn ayay keen doontaa sidoo kale xoogga TDF dad kuwan taageersan hadda Mareykanka hadda si aad ayaa loogu xantaa inuu taageero u yahay xoogga TDF iyo dhammaan bareega galbeedka ayaga laftirkooda waji gabax weyn ayay ku noqon ayay ku tahay waxay ugu tahayna waxa weeye wada dadkooda oo dhamaanayo in ayaga ay shuruud ku xiraan haday qabsadaan wadanka iyo maamulaya maalin walba yani hada waad ogtahay gobolka axmarado kale dhowr milyan ayaa barakacsan oo meel ay ku nool yihiin ilaa xilligan iyo wax ka waraya aysan jirin kiti greegana intin yani waxyaabihi ay haysteen iyo kaydkoodii hore ama dawladda dhaceen hada ama waxa wixii ay haysteen kulli waxa dhijin maalin walba diyaar rona kor taagan oo dhameynayso leenays marka arinta Ethiopia ka jirto labada dhinacba midna tanaasul ma sameeynin mana garanayo hadda TPLF hadda hadda wadanka hadda ay qabsadaan cid ay maamul doonaan waa tahay waxaan ognahay in laydkii iyo biyihii iyo korontadii iyo wax walbaba laga jaray gobolka Tigray soo lama rabin dowladda in ay sameyso in waxyaalaha muhiimka ah shacabka u fasaxdo aysan ay shacabka ku nool Tigray ay ka badan yihiin kuwa ay la dagaalamayso oo la rabay in shacabkaasi ay u sii deyso korontada iyo biyaha iyo baadka horta halba adag ilays ninkaad la dagaalamayso ama dagaalka kale soo rjeeca cadwada inta badan xataa moogtahay waa la iska cadgoodsanaya labada dhinac biyo aad siisa iska dhaafaday waaba inaad sarac ku wada jirtaan laakiin waxa ka badan shacabka ku nool baa ka badan macluusha ugu dhimanayo dadka yar ee xukunka doonaya la dagaalamayo may waa sax oo ku faansanahay marka Abiy Ahmed waxaad moodaa hadda arinta uu wado inuu ka cadgoosaleeyahay oo cadawga kula dagaalamaya ayaa weli yacni waagi dhaweytay Soomaali ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya labada dhinac isku hanjimin wadogeed waxay dhahayaan nin dhagax yani daarab ku jira muraayada dhagax turma bilaaw marka arintani tii camal ayay u eegtahay ninkan wuxuu leeyahay daartaadi aan soo galay oo gurigaadi aan soo galay oo kuula dagaalamay hadda Tigray maxaa kasoo jira gobolka axmarad ma xukun ay u socdaan darteed baa mise waxa weeyo waa qoomiyad aan layn waay
marka labada dhinacba waxa mooda in ay iska cad goosanayaan oo mid mid u naxariisanayo aysan jirin kuwana waa kan shacabka ahmarada ee barakicinayaan oo leenayaan oo ibir ka dhigayaan iyo kii canfarta caasimada baa laga kala guuro deganaan leeyahay kuwana waxay dhahayaan bal meeshii magaranaysa uu yaalay maski aan soo leenay oo kumi aan ka soo leenay marka waxa mooda in labada dhinacba midna وأنا أحب أن أقول لك أن الشعب في المنطقة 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 een waxaan arintaas looga shakiyay ama sabab looga dhigay in ma jirin dagaal waaweyn marka laga reebo hal magaalo oo ku taal xuduud ahmarada iyo midda tigray midan canfarta oo dagaal weyn uu ka dhacay dagaalada ugu badan nimanku say u soo socdeen ayuu dagaal weyn oo yaani lagu hoobtay baan ku galin gobolka canfarta ayay milli ka dagaalamayaan marka arintan way iska soo dhaqaadeen waxa waa dagaal weyn ma jir shacab koor ma jirin qaylada ka dhacday gobolka ahmarada kala kama dhicin qahween iyo barakac kuma dhicin marka arintani xataa maamul ahaan ayaa looga shakisanaaba inay taageero weyn u yihiin wali TPLF marka arintani hadda shacabka canfarta kacay hadda dagaalamayo kulli waa un abaabul hoose hadda la soo abaabulay moogi ma u malaynayo mid meel gaari doona inuu noqon doono elis dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamo horley oo ka tirsan kuwa badda ay qalan jibiyeen waxaana sheegeen in lagu xoojin doono la dagaalanka awoodaha lagu burburinayo cadawga dibadda iyo kuwa gudaha waxaan ogeyn in Itoobiya aysan bad lahayn ugu horeyn ta kale waxay sheegeen ciidamada badda in ay la dagaal doonaan cadawga dibadda ciidamada cadawga dibadda ay la dagaalayaan ciidamada badda Itoobiya ay tabar ka saaray horta arrintan arrin lagu qoslo waaye Itoobiya noo bad kumaan ogeyn laakiin wabiyo badan bay lahayd malaha wabiyadaas ay bad ka dhigi doontahay oo hadda ay dib u habayn doontaa laakiin intan ka ognahay hadda waxa weeye waxyaabaha lagu xisaabtamayo waxa weeye in badda Soomaaliya unba hadda bad aan u malaynayaa bad ahaan ugu dhow waan ogeyda dowladda Itoobiya meelo badan ay heshiisyo kala gashay ama dekedo badan sida hadda dekedda Berbero kale baasinta fiican bay ka qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadeen marka meesha waxaad ka arki kartaa in yacni waxa lagu tashanayo uu yahay dalka Soomaaliya bada ayaga leeyihiin ma jirto mana ninkan afwarqina hadda wixii laga haystay gobolada laga haystay waa loo celiyey oo hadda ma umalaynay inay dib ugu laba kacleyn doonaan hadda waxa lagu xisaabtamayo waxa weeye badda Soomaaliya bad kale hadda ma umalaynay inay yacni meeshaas ka soo socoto mise Jabuuti xuu yar aanu wadanka isku darsanaan anoo garan la arintaasi waa arrin laga yaabiyay waa war jirada cakaaro ayuu imaan doonaa dawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa falanqeyntii koobnadeenu ku eegaynay xaaladihii u dambeeyay ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba barnaamijkan waxaa si weyn ila falanqeynayay saaxiibkii wacan oo aalaaba isha ku haya xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya tan iyo intan falanqeyntan midlimada ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.